الله أكبر. الله ونحرسته وحمانته أسقران مقالة هرقيسة لوغو سمية وزير كهرية وزارة ورفافين تردقن كي يوعي قلين تي سوماليلان عبد الرحمن عبد الله فارح قوري برواقو كو قريو دي مقالة هرقيسة مرحون كايا وحاسكيسة كايب قلي مسؤولين تربضان ويكمي دا حيان حبنا كمي دا قلها وستير دا مسؤولين كريو دولة دا كاتر سن حل دي بارنو مايرو كان عساتو مدح دقميد يا مرتش يا مسؤولين يدد وينا كلو عادو تربضان وحنا هالكاسي فافاين كاقب بحيان سلامر كاسينا عاي كاقاها لين تاريخ دا يا وليبا شخصي قوها الله ونحرسي قرى قرب برواقو إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت إلهي نحرستي شنا وقود وقو كل نفس ذائقة الموت قريد وحقوي وحين نقبل حنين هذه هذا قيمة بضن إلهي سبحانه وتعالى وحين نكبر لنا إنه الدم بالعفو إنه سياشة وفضوذيه قبر قوون نوريه جدك السدار وفضوذيه مثالا نقضه ما أنت يوم القيامة هركيس أنت هرستو نقضه أنت في الجنة في الدرسة قشة أهل كيسي يا أصحابتي يا قرابتي سي إنه إلهي سبحانه وتعالى وقبر لنا إنه كسيه وحلينا إلهي أو نحرسته قبرك هو واسعيه قبرك ساكن دغه روضه من رياض الجنه وحن تعسي ودرينا اهلكي يا قرابتي يا اصحابتي يا قرنك غودهان جمهوريه سوماليلاند او كبحي عبد الرحمن قف وناكسن بو هايو بلشده اي مرقاتي فريسا عبد الرحمن انا وحا ويه حاجه بهده وحبرشدان اسو هاينون مده بدن اسو نقاني معلم قيبله بو ها وحا ويه قرنك قيبه كلا دوون يو نعي كلا دوون بو سو شقيه اداي وحبرشا اي وحبرستahay haddii waxa weeye maamulkii wasaaradda tahay haddii dhinaca dhaqanka iyo waxa weeye fankii suugaanta ay tahay oo yana wax fara badan uu ku lahaa waxa soo dhanba lagu xusuusan doonaa ilaahay ajar iyo xasanad uga dhiga waxaan leenahay waxa weeye ilaahay maanta uu la kulmay maalintii ugu qiimaha badnayd adduunkiisa allah ka yeelo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta halka waxaynu joognaa inagu marxaati baynu nahay intaas oo qof oo isu yimi iyo inta kale ay nala socotaa waxay marxaati u yihiin aan insha allah ilaahay ka baryaa inay ugu marxaati furaan wanaagii iyo wixii uu sameeyey cabdiraxmaan cabdillaahi faarax guri barwaaqo ama khaalid guri barwaaqo kolba facba siday u yaqaaneen ilaahay naxristanaha ka waraabi wasalaamu calaykum waraxmatulah inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan halkan taas uga dirayaa walaalkeena cabdiraxmaan guri barwaaqo oo xaqi u yimid waxaan halkan ka tacsiidinayaa qoyskiisa iyo dhamaan dadka jamhuuriyadda Soomaaliland aanu dadkii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan ay intaan xanuunsan ay sheekaysteen baan ka mid ahaa soo markaa ay sheegeen u dhameeyay buugiisii ugu dambeeyay oo quraalkii dhameeyay mar saddexaad iyo mar labaad waxaan si gaar ah halkan uga tacsiidinayaa qoyskiisa gaar ahaan inantiisi oo xafiiska ay ka tirsan kullu nafsin daaiqatil mawt kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram عالم كله نقول الله وحكو سو هاري يقولي وإلهي أنت إنك لو دم ما إمام مرحوم كمان ما أنت تاريخ دي سمر دبال لك شيء كنا وحوي بهاي هاد الجوع وحلينا إلهي ما حدش جنا هكوا رابيو أما جهات الله هاي شغالها وزارة والفاتين تنا شغوي بنو ذا قبرني خصوص بدن بقول نقول إيه هاي الضوء قد يربوها ونعدنا وحيلين لنا قوان لبوها وشغلوها يفهمية إلهي وحنا قبرينا إنه نحديش جنا كوا رابيو anigana si gaaran saaxiib ahayn waan jeclaa waxaan joognaa xabaalay baqiic aan ku aasayno mid ka mid ah wasiiradii soo maray wasaaradda warfaafinta rag ugu aqoonta badnaa ugu kartida badnaa ugu daacadsanaa waan maantana halkan ku aasayno ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo cabdiraxmaan cabdillaahi faarax guri barwaaqo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun innagana ilaahay nooga daba naxariisto si mariyay iimaanay leenaga si inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun كل نفس ضائقة الموت نولا بوارد انت ما انت واحد نتشوق ناسكي وسير كي هراء وسارة دور فافنتا عبد الرحمن قوري برواقو ورنتي كسن تانا اقون ايو ويل نمو ايو ويرق نمو ايو رنتي داد كي يودن كان وحوين كنتربيوشن وين كسو قيستي اها او اي اقرى يان دمان شعبي قيسي داد كيسو الى هاي waxaynu uga baryaynaa oo aynu maanta ilaahay gacmaha u hoos dhiganaynaa inuu u dambi dhaafo inuu jannooyinkiisa kuwa ugu qaalisan iyo jannatul firdowsa uu ilaahay ku manaysto awooddiisa iyo ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa maanta waxa aynu joognaa aaskii
wasiirkii hore ee warfaafinta cabdiraxmaan cabdillaahi guri barwaaqo oo run ahaan marka loo dhaba galo qof mu'min ahaa qof afgaaban ahaa qof aan qabyaalad aqoon ahaa ayaynu taagannahaynu joognaa ilaahayna waxay nuga baryaynaa in ilaahay su-aasha uu dhib yareeyo jannadinkiisa qaaliga ana uu ku maxsuumo waxaan halkan ku aasanaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye cabdiraxmaan cabdillaahi faarax khaalid guhu barwaaqo labada magacba waa khaalid iyo cabdiraxmaan ba isagaa lahaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo saa la sheegay nin mu'mina oo afgaaban buu ahaa baahda wasaaradda warfaafinta iyo baahda af soomaaliga oo dhan baahaha jaamacadaha manaahijta iyo wixii qoraalah buugiisii uu dhammaystirnaa iminka insha allahu tacaala ciddii ka dambayso maa soo bandhigi doontaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun ilaahu maa akhada walamaa acta kullu shayin cindahu bimiqdaar waxaan maanta joognaa allahu naxariistee xabaashii iyo aaskii wasiirkeenna hore wasiirkii warfaafinta dhaqankii wacyigelinta cabdiraxmaan cabdillaahi faarax guri barwaaqo saa la sheegay oo runtii ahaa aqoon-yahan ku sifoobay dhammaan waxa lagu sheegay aqoon-yahanka oo dhan xubnaha golaha wasiiradan ka mid ahayna madaxweynuhu magacaabay 2017-aad ilaahu naxariisto inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka jamhuuriyadda somalilan ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuum cabdiraxmaan cabdillaahi guri barwaaqo runtii wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qoraa ahaa macalin ahaa aada iyo aada waxaan u tacsiyadanayaa ehelkiisii waxaan leeyahay samiriye imaan dhammaanteen ilaahay ee naga wada siiyo nin aad u qalbi fiican buu ahaa naf walbaaba maalinteeday dhimanaysaa maanta waxaan tacsiya halkan uga diraynaa khaalid ama cabdiraxmaan guri barwaaqo ilaahay ha u naxariisto innagana ha inooga daba naxariisto cabdiraxmaan marna ehel baanu ahayn marna waanu wada shaqaynayn badan wuxuu ahaa nin maskaxdii qalinka maalin qof walbaaba meel buu maalaa marka shaqadiisu ay noqoto nin maskaxdii qalinka maaluu ahaa nin dadkuna ka ammaan helu ahaa dhammaanteen aan u ducayno in ilaahay u naxariisto innagana inooga daba naxariisto wa inaa ilayhi raajicuun ina lilaahi maa akhad walahu maa acta wakulli shayin cindahu biajali musama ilaahay tabaaraka watacaala ha u naxariisto walaalkeen cabdiraxmaan cabdillaahi guri barwaaqo oo inu maanta askisii joogno wuxuu ahaa danin aqoon-yahana buu ahaa nin qoraaya buu ahaa nin baxda jaamacadaha ku jira buu ahaa wuxuu ahaa nin da siyaasiya buu ahaa nin weyn run ahaantii dee qaranka ka baxay buu ahaa allah ha u naxariisto ehelkii qaraabadii asxaabtii kala duwanayd iyo qaranka guud ahaanba ilaahay tabaaraka watacaala samariyay imaanta ama allaha ka siiyo waxaynu halkan aynu maanta goobjoog ka nahay geeridii wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta aqoon-yahan cabdiraxmaan cabdillaahi guri barwaaqo oo ay maanta tiisii noqotay ummadda jamhuuriyadda somalilan qoyskii iyo qaraabadii ehelkii uu ka baxay dhammaantoodba waxaan leenahay ilaahay samiriyay imaan jamiil ah idinka siiyo isagana ilaahay ha u naxariisto cabdiraxmaan waa taa laga warramay shaqsiyaddiisa iyo taariikhdiisaba runta ninka qiimaha badan buu ahaa maalmaha barakaysan ee dadku sooman yihiin ee bisha fadliga le aynu ku jirno ilaahay waxaynu u weydiinaa fadligeeda inuu ugu naxariisto hanti qaran oo hanti dalka uga tegay iyo ummadda soomaaliyeed afka soomaaliga ku hadasha buu ahaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo cabdiraxmaan guri barwaaqo ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo isaga iyo qoyskiisii iyo awlaaddiisii ilaahay naxariistii eebbo ha ka waraabiyo iyagana sabir iyo iimaan saadiqa ilaahay ha ka siiyo waa xaq ina wada sugaya nimay u dambaysay nimay u horaysaba bisha fadliga badan ee ramadaan ilaahay naxariistiisii isaga iyo intii dhimatay ee horeba ilaahay naxariistiisa ha dul keeno iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawlfudaydyahaaga maaliyadeed waaw asbiirkiisu fiicay saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa
لباتن بات كشمن كتاب